ciidanka Soomaaliland oo 3 bilooday ugu dambeeyay diyaar garow ku jiray ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu duulaan ciriyo dhul ku qaado magaalada Laascaanood waxaana la gaaray waqtigii qorshayaasha Soomaaliland ay guuleysan lahaayeen maadaama oo furimo badan ay ku furan yihiin Huwent sidoo oo kale jaanisiyada waqtigan ku soo beegmay waxa koow ka ah ciidamadii maamul goboleedka Puntland oo halkaas iskaga baxay مادام اي كابلا يورور تهاي حالة دا قرو ويه اي حارون تا امام القاسي دقالي حمد باحسن او سوو وچهدي ما او ميل اي كوتير سن تهاي آن اي چرين دقمد اللاس عانو ديادونا وحصو سار لحين مقالي دونا اه قلوفك ملاتيريغا چموريا دا سومالي لان مقالة دا قرو وي مادام او انتان او چانيس اي جرتو وربحنتي ننها اي نكسو كوبي ناورر كيو قدن بي ciidamada militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo isdiyaarinayay 3 bilood ee ugu dambeeyay sida oo kalena haysta awood aanay ciidana loodin karin ayaa maalmaha fooda inagu soo haya ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaan helaysa waxa ay sheegayaan inay diyaarinayaan duulaanka magaalada Laascaano iyo bilowga gulufka garoowe kaasi oo ah mid ay ku soo xireyso xuduudkeeda Soomaaliland ay la wadaagto waddanka Soomaaliya waxana uu haysta jaanisiyad dahab ah oo waqtigii laga faa'iideeyay لها جوغاها وحانا كوكا هو انت او دقالي حما باحساني سو فوت سارتاي ايا اديكي هيل هرتي اي اسكو دوبنا او وقتي كان حادر كا اكلا فرفرمي مقالة دقروه او اي كتاقن تهي حيصد سياسة ديت او اسو بدلي كرتاها علاد حوكن iyo wali baciida mada SSB oo ku sugan ciidda hore laba furimood oo kamid ah dhinaca Buuhoodle iyo Buuqdarkay guulaha kan ay Soomaaliland 3 bilood ku xaqiijisay ee aan wali muuqan ayaa ah kuwa soo ifbixi doona maalmaha fooda inagu soo haya dhinaca kalena wararka laga helayo hawdka ayaa waxa ay sheegayaan in laba baabuur oo saanad ciidan ay ku raran tahay gacanta lagu dhigay kuwaasi oo u socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan waxa keenay ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo laamaha amaanka ee kale oo iskaashanaya iyadoo habeenadii ugu dambeysayna la qabqabanayay saanad iyo sida oo kale agab kale oo u socda wanta magaalada Laascaanood waxana ay tani ku cadeynaysaa inaanay haysan meel kale oo ay wax soo marsadaan magaalada Laascaanoodna aanay ka maarmi karin marnaba Soomaaliland ahaanshaha Soomaaliland oo aanay dooran iminkana dooran karin inay waddan kale ka mid noqoto ayay Huwent ku riyoonayeen laba degmo oo tala ah iyo Laascaanood kala ah inay ka sameystaan maamulka madax bannaan Soomaaliland hase yeeshee riyadaasi oo u muuqata mid laga baraarugay ayaa waqtigan xaadirka ah ciidamada qalabka sida ay soo gabagabeynayaan maalmaha fooda inagu soo haya iyada oo guulo wax ku ool la gaaray 3 bilood ee ugu dambeeyay inka badan 12,000 oo askari oo ka soo baxay dugsiyada kala duwan ee Soomaaliland ciidanka ayaa tababar loo soo xiray iyadoo aan warbaahinta lala wadaagin mar hadii ay tahay arrimo military iyo duulaan ay Soomaaliland qorsheynaysay 3 bilood ee ugu dambeeyay oo la diidayo inay ka war helaan cadawga Soomaaliland iyo cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland xugo military oo ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaana xaqiijiyay in maalmaha soo socda ay isu diyaarinayaan ciidanka qalabka sida gulufka madambaysa oo ay ku gaarayaan garoowe iyo suuhdinta ay la leedahay Soomaaliland waddanka Soomaaliya taasi oo ay ku taameysay 72 sanadood ee ugu dambeeyay ee ay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada xaqiijisay bagcadani waxa intaasii dheer itaal darada Huwenta iyo jaanisiyada dahabiga ah ee jira oo ku soo beegmay gulufka garoowe ee ay Soomaaliland qorsheynaysay inta muddada ciidamada SSB ee madaniga ah oo ku sugan furimaha kuwaasi oo taakulayn doona ciidanka militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland guulahan isbiirsaday ee ay Soomaaliland ku gaadhay muddada 3 bilood ah iyo isbaxadinta Huwenta magaalada Laascaanood ayaana ah wax kala warla hase ahaatee sida saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaan toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa la soo afjari doonaa Huwenta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxii wararahay ka soo kordhay waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.